faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysa israsaaseen socotay daqiiqado kooban taa oo ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland, taasi oo u dhexaysay ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata agaasimihii hore ee addaasi Maxamuud Cismaan Diyaano oo diidan wareejinta xilkii dhowaan uu ka qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. Isku dhacan ayaa ka dhacday xerada cawska Boosaaso, waxaana la sheegay in si gaar ah ay u dhexmartay ciidanka BSF ee ka amar qaata taliyaha magacaaban sareeya guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi iyo kuwa agaasimihii hore ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Rasaasta oo kolba dhinac laga soo ridaayay ayaa geysatay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka ay helayso warbaahintan City ay sheegayaan inuu ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska gobolka Bari ee Puntland Gaashaale Cabdulqaadir Jaamac Dirir, sidoo kale taliyaha booliiska ayaa waxa uu sheegay in baaritaano lagu sameyn doono sida ay ku bilaabatay israsaasaynta ka dhacday magaalada Boosaaso, isagoona xusay in falalkaasi dhacay uusan waxba u dhimaynin waanwaanta nabadeed ay wadaan isimada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Diseembar ku dhawaaqay xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Boosaaso kadib dagaalkii 3 maalmood ka socday magaaladaasi, waxaana weli xal buuxa laga gaarin xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyay agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.